kolanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka tfo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeye ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn shirkii madasha wadatashiga qaranka oo culayskii ugu weynaa uu ka taagan yahay axmed madoobe oo guud ahaanba diidey shirkaas inuu ka dhaco magaalada kismaayo ee jubbaland sababta ka dambaysa hogaamiyaasha iyo dowladda dhexee soomaaliya oo birti isku gaadaya iyo muujado culus oo furmay xilli wararku ay xaqiijinayaan in hogaamiyaasha gobollada iyo sidoo kale fila soomaaliya isku waafaqila ay yihiin ajandaha shirka culays weyn oo ka jira arrintan ayaan faahfaahi doonnaa fahad yaasiin muxuu ku tilmaamay hogaamiyaha buntland siciid cabdulaahi dani markii uu la saftay etoobiya farriinta fahad yaasiin weerarka uu ku qaada madaxweynaha buntland iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud halkee isaga egyihiin dani iyo xasan sheekh waxaan badhaami doonnaa معلومات عروس و كوسا بسن قضب كان وراكا نكالا وحا اوغو ووين حكومة دا حمسة عبد برا او بلو دا كان بين ايا سيدو كالا كاعدون كي حيبتا ليدو او لغو تلمامي كان بي دورا شو ساي وحود عين هادا با وان ايق دونا ايا شير داك داك او هادا لغو سو غبقب يي حافيس كري زلو زارها كاسو لوغا هادا يي شير لغو دا انو كردعو دال كاسر بجان قضب داس ايا ان كوفا فاهيدونا وركيا ندا ودا يال oo gaadhsiiya akhyaarta soomaaliyeed ee na daawanaya muuqaalkan meel fog ha gaaro biidniillaahi kariim wararkeena waxay noqon doonaan is-dabajoog saacad walba ayaan soo geli doonnaa macluummaadka guud ee waddankeenna hooyo innagoo hadba ka eegi doonna dhinaca wararku ay naga soo gaaraan qodobkeenna koowaad shirkii madasha wadatashiga qaranka soomaaliya ayaa mugdi culus sii galay waxayna muujinayaan macluumaadka soo baxaya in laysku waafaqilaa' yahay shirkaas hogaamiyaha jubbaland oo lagu waday in gurigiisa loogu tago maadaama uu diiday guriga muqdisho ayaa isaguna ka caga jiidaya waxaana uu leeyahaa laleeyahay shirkaas ma lagu qaba karo ilaa aan ka diyaargaroobo oo diyaar uma ihi had sababtu maxay ta ma in dowladda wakhtiga laga dhammeeyo ayaa la doonayaa oo la muujiyo mise waxa jira e in laysku gaadayo midida sababtuay tahay hogaamiyaasha waxaa laleeyahay waxay si weyn ugu jaakirayaan dowladda sidoo kale dowladduna waxay doonaysaa in hoggaamiyaasha ay marsato sida warbixintuu sheegaysa weeyaane qodobo u muhiima dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe soomaaliya iskaadgaadkii uga xoogganaa ayay ku jiraan ayaa la leehy dowladda soomaaliya waxay rabtaa in si markaasi duurxula ay u marsato hogaamiyaasha qodobo ay ka mid yihiin guddiga doorashada ee أسحاب الدورة الشدة كقيب جلية فلسم دحوني عشة دولة جبل جديدة أيات تاس فهم سن وحنا اللي هي وحمد دونا يعني إني أقوم بيان شركة مدرش هن تاس الله أركو قطب سوين إيش الله جوهاي مجد عصب أو شركة أو جري سبب تدا واحد سكلا أحمد دوبي أو سوق أه نك هذا أقوى ميل كأدق سدا يموتين يعني. يان وربحنا ده دق دق إيش صباح يا إيش lafta gareen isaga qudhiisa dabyar marshidayo oo mugdigan uu shirku sii galayo ayuuna qayb ka yahay eqodobo xasaasiya ayaana ku gadaaman qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka oo qorshuhu ahaa inuu ka furmo magaalada kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee jubbaland sida ay suldaanka t v u sheegeen warar lagu kalsoon yahay aba ila lagu kalsoon yahay oo xogogaala shakigan ayaa ka dambeeyo kadib markii maamulka madaxweyne axmed madoobe uu markaasi ku adkaystay in uusan hadda diyaar ahayn martigelin karin shirka kismaayo aan lagu qaban karin isagu furmaha u ku laabanayo safar dibadda uu aadayo sidaa daraaddeed aysan u suurogeli karin inuu qabsoomo shirkaas isagunau ka soo qayb galo xitaa haddii lagu qabto magaaladakismaayouara cudurdaarka jubbaland uu salka ku hayo in maamulka uu haatan mashquul ku yahay la dagaalanka al-shabaab dhammaystirka howlgallada dhowaan bilowday xaalad caafimaad oo dibadda uu u aadayo iyo qodobo kale tallaabadan ayaana wejigabax waxay ku tahay dhamaca madaxtooyada soomaaliya ee ku wajahan in shirkan lagu jaangooyo masiirka madaxda dawlad goboleedyada iyo sidoo kale doorashooyinka sannadka labada kun iyo lixiy labaatanka dhanka kale elawareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa u sheegay suldaanka t f in sababaha kale ee baajinaya shirkan ay ka mid tahay in qaar ka mid a dowlad goboleedyada markaas ay ka cudur daarteen taariikhda la qabtay shirkaan aba la qabanaya shirkaan hogaamiyaasha qaarkood waxay ku andacoodeen in aysan wakhti heri karin labay tobanka agosto oo jadwalkoodu uu mashquuli yahay sidaas daraaddeedna uma badna inuu dhacayo kulankan labayotobanka agosto ايه الراعيين اله الله اللي سلطان كتيفي باقا شدا شركان ايه وحي سو افجري سا شيغ شو ينكي في الله سوماليا بدي لبادي سنة اللي تاس ايه انا وحي وجي عصوب او يلي سا حرير کا کلر غار کميدا ما مول دولة جدا الصومالية. سو دا نحية في ايه قبا شدا شركان او اركي ساي ما دام اي سو دو دهي وقتiga مركز بنك الدونك laga helo kabka miisaaniyadda dawladda taas oo maamullada markaasi ay qoonto min hal milyan ay dollaray ku lahayn si bangiga adduunka looga helo lacagtaas waxaa loo baahan yahay saxiixyada madaxda maamullada maadaama wadar ogol uu muhiim u yahay saxiibbada ee caalamka ayna markaas horey u hakisay mashaariic waaweyn oo hogaamiyaasha qaar madaxooda ku baaqday sida warbixinnadu ay xusayaanba si kastaba ha ahaatee bisha agosto oo haddaynu ku guda jirno ayaa la filayaa in buddhig ay u noqoto jiha cusub oo siyaasadda soomaaliya ay geli doonto taasoo laga tanaasulayo ee qodobo waaweynaa oo lagu dhegganaa muddo ee lana qaadan doono qiblad cusub oo siyaasadeed oo loo jihay karo doorashada labada kun xylabaaan doorashada maamul goboleedyada iyo sidoo kale ee guud ahaan xaalka waddankeenna oo u muuqan kara in xilligaas wixii ka dambeeya uu geli karo jahwareer iyo sidoo kale ajandayaal danaysiya oo nin walba uu ku fikirayo sidii kursigiisa uu ugu soo laabo lahaa taas ayaana ka dhigan inay dhacayn aba inay dhacayaan ajandayaal halistooda xambaarsan wixii ku soo kordha qodobkaas dibaan ka faahfaahi -fa doonna oo shirkaas isha ayaan ku hay doonnaa isdiidmooyinka ku gadaaman iyo ajandayaasha ليش مري لأيه إن شاء الله فهد ياسين أيا وير كو قادة علوس مدحو إن حسن شيق إيهو قاميه بوتلان سعيد عبد الله الدني إيه يسميه هوري إيه يدن نبض سقد يسردون كا قرن كا إيه, إيه صماليا لطريه هوري مدحو إن فرماتي أمنيقة قرن فهد ياسين حاجي الداهر أيا سو وين أوير راي مدحو إنها صماليا حسن شيق إيهو قاميه بوتلان سعيد عبد الله الدني أو حلقان كبحيه قلاف oo aan gabasho lahayn fahad yaasiin ayaa waxa uu sheegay in labada nin ay isku hayaan wixii ay horay isugu haayeen xukunkoodii sida uu ku yidho qoraal uu soo dhigay bartiisa ekix twitter agaasimaha waa agaasimuhii horee nisa ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne siciid cabdulaahi deni inuu mar kasta u nugul yahay shisheeyaa uuna sidaas daraaddeed ula diriiray markii ay xukunka joogeen اونا تي او كو هايو مدحوين حسن او مركان رالي اوغا اها سيدا او شرق اسو ماانتا اسلاحب داقن كي ايو سمين ايا دولاد مدحوين حسن شيق داني واي سياسي او نوغل شوشي ايا كونا مركاسي هادال قفكو مر والب قفك والال كيسا مانا كلا سالي كرو دان تا قارن كا ايا دان تا سياسد سيدا ايو قبا فهد ياسين وحو يلي سعيد داني shalay markii dawladdii madaxweyne farmaajo iyo shisheeyahaba isku dhaceen wuxuu la saftay shisheeyaha maanta isla hab dhaqankii ayuu samaynaya dowladda madaxweyne xasan dani waa siyaasi u nugul shisheeyaha kuna hadal adag mar walba qofka walaalkiisa mana kala saari karo danta qaranka iyo danta siyaasadda madaxweyne xasan sheekh udhiisa shalay markuu dani shisheeyaha ka raacay maamulkii hore wuxuu u yaqaanay taas kaarta siyaasadeed laakiin ku dayan mayno oo kama tanaasulayno mabaadiyada saxda ee difaaca dalka iyo uhilinta qaranka mucaaradnimada lafteeda aqlaaq ayay rabtaa ayuu yidhi fahad yaasiin taliyii hore ee hay-dda nabadsugadda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ee nisa arrintaasuu ku sheegay inay tahay go'aan laga fiicnaa in la qaato laakiin uu ka baaqsan waaye siciid dani taasuo ula jeedo in dani uu hadda la safan yahay etoobiya la safan yahay cid walba oo la diriirsan soomaaliya wararkaena kalaan eegaynaa ra'iisal wasaareha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre ayaa guddoomiye kulan deg dega oo looga hadlaya u diyaar garowga shirka caalamiga ah ee koob ee abaatan iyosagaal kaasoo bisha noofeembar ee lagu qaba doono magaalada lagu magacaaba baku ee dalka aserbaidjan kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii soomaaliya ay ula tegi laheyd shirkan baraamijyo cadcad oo markaasi wax looga qabanayo saamayntii isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay waa dalkeenna ay ku yeelatay iyo sidoo kale isaga oo ku booriyey wasiiradu inay deg deg uga shaqeyn arrintan iyadoo lagu soo bandhigay fursadaha jira caqabadaha u baahan in wada jir wax looga qabto ra'iisal wasaaraha soomaaliya ayaa kula dardaarmay wasaaradaha uu quseeyo shirkan in ay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo la taaban karo isaga oo ku booriyey inay si wada jira u shaqeeyaan si soomaaliya ay uga faa'iidaysato fursadahan uu shirkan u leeyahy raiisal wasaaraha soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in soomaaliya ay u baahan tahay inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka iyo haydaha caalamiga si ay u hesho taageero ballaaran oo ku saabsan dadaalada lagu xallinayo isbeddelka cimilada wuxuuna hoosta ka xariiqay in shirkaan ee uu yahay fursad kaaliya si xal markaasi loogu helo dhibaatooyinka ay dalkeenna ku yeelatay saamaynta ka dhalatay cimilada adduunka shirkaan ayaa shir deg dega waxaana ka qaybgalay qaar ka mid a golaha wasiirradda رئيس الوزارة الكوحيقية <applause> الصومالية صالح جامع ايه سيده كله. أجل سميال مهم مهيم اوها شركان أو كسع دوي أيها ده اياه شركة أيها قالي شركان اياه ساري. رده لقو صهرا قضب كان اوه دبا يحل دبان عبد المالك عبدالله أو كم دبار لبانك قولها شعب كا الصومالي يري بنام بحي حيب تل ايدو وحو اوه اها اولا اولا دورشو iyo kambeyn siyaasadeed wuxuu sidoo kale dood ka keenay ee shirkii lagu yaboohay dhaqaalaha loogu yaboohay su'aasha marka isweydiinta mudan ayaa ah xildhibaanada qudhowda ead ayay leeyihiin sababtuay tahay ma jiro xildhibaan mushaarkiisa u jaray dadka dhaawacmay ma jiro eexildhibaan dhiig u shubay dadka dhaawacmay sidaa daraaddeed laguma taageeri karo xildhibaanada mucaaradku qodobada ay qaadanayaan إنك الصح كمد، ده اللي بدن أيلا ده هاي هدنا حل معارض كهذا ورباهين تهور تاجن قاركوت لجوم التاجر كرو قضبة قاتين سبب تي تهاي وحنا ووح لطابة كرو وحنا ووح ملأ حل بنا ديك شوي ما حلبان حل مشارك هي سي جري ما جرو وسير القيب كميدا. أي أجرين مشاركود ما لها قار مرك معارض هنا يحل بنا معارضان والله جو قروح بدنيه حلبان عبد مالك عبد الله بالعود كيس شيء دو جيسنا مر كهاره زيرة أيوجو أمودت إني دماشة ضيان أيو حبت أو لايو دي جيش أبكو داتسن تاس <applause> تاسو قانا أيو سور مظاهرات كان سماه مظاهرات شعب ما هين وحها مظاهرات أبابلن أو كامبينا وحلو ورسوتان إن حالي شردك دك دك وزيره غلاه وزيرة ياري ماشي أن سوغي ني وح أمد دانو إنه بحان وحا كسو بحاي لبيه طبعا سفير يا لابا قنسول أو داد لغو قان عين آيو أي كجرين فشل قيمة حكومة دا ديجي شعب كو قويني هاي إن لسياسة دايو دا حلال كي دولد دا. بسم الله الرحمن الرحيم مركب كوباد ويركي فوش حماي دينين تيالكا سكونا وعنطي هنا إلهي أفوض سيوسو بوكسدان وانو دعيني نه سيدو كالاتو أنا أشقى دينا أنا أمعارض سمع رقنا وحانا رقنا هنا وحي قلطان أنتو سيني نو أنا أمتلنا شعبك سوماليات شعبك سوماليات وحكا دحقو حيو waa inaan u hadalnaa soona bandhignaa markii ay dhibaatadii qaraxii foosha xumaayo u dhacay waxaad la wada socotaan in shaqaalaha dawladda lagu wargeliyey inay isugu imaadaan xeebta liido si ay ugu mudaaharaadaan al-shabaab marka koowaad shacabka soomaaliyeed waxay og yihiin al-shabaab mudaaharaad inusan wax ka taraynin ay u baahan yihiin in lala dagaalamo laeska celiyo ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dawladeed oo la soo abaabulay sidaa dhammaantiin wada aragteen xukuumaddii maydka ahayd golehedii wasiirada ayagoo aa muodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab ma ahayn wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambayn ah sida aad la socotaan laba asbuuc ka hor ayadoo sidoo kaleeto culeysyada baarlamaanka iyo guuxa baarlamaanka laga ordaayo waxaa la magacaabay afar xub xubno oo ka tirsan golaha shacabka oo loo magacaaba wasiiro waxaad la wada socotaan in xalay shir degdeg ah golaha wasiirada la ysugu yeedhay meeshii aan sugaynay wax ummadda dan u ah inay ka soo baxaan waxaa ka soo baxay labaiyo toban safiir iyo laba qunsul oo dad lagu qancinaayo danta dalkaannana aysan ku jirin taasna waa marlabaad fashil ku yimid xukuumadda ayadoo dhiiggii shacabka uu qoyan yahay in la siyaasadeeyo xelalkii dawladda waxaa la socdaa oo dhammaantiina aa wada og tihiin magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada muqdisho taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddaafka ah ee la saaray maciishada iyo shacabka muqdisho culayska qaadila shaqola'aanta boobka hantida guud amni darrada waad la wada socotaan taas aad iyo aad ayaan ula socodsiinaynaa shacabka aan matalno in aan arrinkaas ka war hayno annagoo afkooda ku hadlaynaneh waxaan sheegaynaa sidii maal horeba aan sheegay in kacdoon shacab uu ka dhacay dalka kenya waxa keenana ee yahay dhibaatada iyo culayska shacabka la saarayo sida aad la socotaan laba maalin ka hor waxaa ka dhacay dalka bangaladesh kacdoon shacab kaas oo culaysyo badan oo dadkaas haystay ay keeneen anugu waxaan sheegi karaa waxa soo socdo waa qiyaasi karaa waana muhiim inaan ka digno waxaan ka digaynaa inaysan xukuumaddan tacbaanka ah aysan soo dedejin kacdoon shacab ee meesha isaga tagto ee iscasisho wax haba yaraatee wax u haray ma arka anigu ummadda soomaaliyeed waxaa u rabaa inaan ogeysiiyo annagoo ah xubnihii ku matalaya baarlamaanka culaysyada jiro dhaqaale xumaha dalka ka jiro shaqola'aanta musuq maasuqa inaan u jeedno inaana kor u sheegayno annagoo ku hadlaynaa afkooda mar labaad waxaan ku celinayaa xukuumaddu ha dareento shacabka dareenkiisa culaysyada saaran waxay isku beddeli karaan kacdoon shacab oo dhallinyaradan shaqola'aanta haysato مaalin walbana la qarxinaayo wadooyinka lagu dhibaaya inay maraan waxay soo dedejinaysaa kacdoonkaas waa ka digaynaa dalkaan inuu hore u sodaa rabnaa waa ahadsantin